وحي والله وحي بالله وحي بالله وحي تالله فهموا إن ندري أنت أنا صاحب فهموا إن أنا همين وليجي أنا sida daawada muuqaalka hordhiciisa ka soo aragtay waa arintii fahmo fiican ninkii lagu eedeynayay in uu kufsaday ama asiga uu kufsi u geystay oo baraha bulshada soo dhex fadhiistay oo cadeeyay in uu fahmo fiican waxba jirdil ama kufsi uusan u geysan. si aan kula wadaaga nagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo adigoo janaalka subscribe dhahanayo gambaleelkana u furanayo muuqaalkana like la dhacayo wixii fikirkaaga commentiga noola wadaag. ninkan oo kitaab ku dhaartay kitaabka quraanka kariimka in uusan fahmo fiican waxba u geysanin ama waxba jirdil ah ama kufsiga lagu eedeynayo in uusan geysanin guriga ay joogtayna fahmo fiican ee asiga xaaskiisa ay ku sugneed waxa la sheegayeen ama jirdilka ama kufsiga lagu eedeynayo ama kiiska la leeyahay in uu fahmo isku dayay in uu kufsado in uusan waxaas waxba ka jirin uu kitaabka quraanka kariimka ku dhaartay xaaskiisana ay markhaati ka ahayd ay joogtay cadaan intaas ay ku filan tahay beenta laga sheegayo in qoyskiisa ay dhibaato u keentay familkiisana ay ku kaceen sida uu cadeeyay maadaama lagu eedeynayo in uu gabar kufsaday ay familkiisa ku arkeen sawirkiisa oo Facebook iyo baraha bulshada wareegayo sidaas dartiisa familkiisa ay ku dhaheen hadaadan adiga waxba fahmo u geysanin ama kufsi u geysan waa ina baraha bulshada ka soo dhex muuqata dadka u cadeysa Soomaaliyeed ay baraha bulshada iyo Soomaalidu idil waa ina runta u sheegtaa beentan iyo kiiskan adiga dusha lagaaga saarayo si ay ummadda u xaqiiqsadaan in qof wanaagsan tahay adigana gabadhaasi fahmo leeyahay waxba aadan dhibaato u geysanin. muuqaal uu ku soo cadeeyay baraha bulshada oo hadda la soo dhigay oo saacadooyin yar aad u qabsaday ayaa wuxuu ku cadeynayaa wiilkan in uu kitaabka quraanka gacanta gashtay oo asigaba waxba kufsi uusan u geysanin fahmana arinteeda iyo guriga ay joogtayna ay xaaskiisa ay joogtay xaaskiisana ay markhaati ka tahay arinta lagu eedeynayo inuu asiga kufsaday ama gabadhan uu kufsi u geystay aysan waxba ka jirin arin been abuura ay tahay oo arintaasi sharaftiisa ay dhaawac u gaartay. muuqaalkan oo baraha bulshada zaid u qabsaday saacadii ugu dambeeyay maadaama asigoo iska ilmeenayo oo beenta laga sheegayo ee familkiisa iyo reerkiisa idil ay ku dirtay oo dadkoo idil hadda beentii dadkii dhan ee dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskiisa ay dhibaato saameyn ay aad xoogan u geysatay maadaama la leeyahay gabar ayuu kufsaday. muuqaalkiisa ayaan kula wadaagi doonaa soo dhawow daawada. وحي والله وحي بالله وحي بالله وحي تالله فهموا إن ندري أنت أنا صاحب فهموا إن أنا همين وليجي أنا